madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa sheegay in sanadkan lagu jiro xilli doorasho wuxuuna shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay doortaan qofka ay isleeyihiin Soomaaliland halkan uu ka sii qaadi kara wuxuuna sheegay in Soomaaliland xilligan ay ku jirto waqti adag isla markaana ay cod badan leedahay madaxweyne Biixa isagoo si hadlaya wuxuu baaq u diray beesha caalamka wuxuuna ka hadlay shir dhawaan dalka Masar ku dhaxmaray dawladaha Masar iyo Kenya kaas oo laga hadlayay in la ixtiraamo xuduudihii istimaar ka tagay waxaan ku jiraa sanad doorasho waxaan ka rabaa inaan dalkeena ku horumarino in qofka aan isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasa maanta qaraxi saari kara inuu codkiisa siiyo marka waxaan doonaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa public inaan nabad ku dhacdo qofka laga helaa ka helay inuu ku hambaryeeyo doorashadu markaasa qiimo leedahay ما هاي كبروا وهذا ركتير ما كاميكا وحيران بعد تعدد كوا ودي جيه تمر كنا حاول بدر بيك قالا كلا إن لما الله قو عضيو أفر لنا قد لا الله قو عضيو وحنا ما هذا شرع ونقطة حد ما كيس وبحارة الودي جو سومالي لا وحي كتير تاع حارة عدو ولد الصواب وطين مركا تلعبه هذا وغضبه مركا دمت على الشيء تبعه dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqan uu ku dheelmay marka hore ay dunka heshiis ka mahay waxaynu doonaynaa haddii Soomaaliland nahay oo sharci caalamiga u haysana oo kabriyadmiga u haysana in aynu noqono dal xor ah oo caalamka la sida oo iyagu dalkooda maamusha kaasay boqolaalkii kun ee internetka ku galeen kuwan naafadi u yihiin kuwan gobolka inaga soo hayaa inaguna ay tahay waajib aanu qabanno wax walba taasaa ka horreysa qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinayaa waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa lagama aamusi karo qarannimada lagama warwari karo Soomaaliland meere joogtaba waxa qula ee ay qabsanaysa oo aanay cidna ka sweerina u qabataa qaranimada Soomaaliland Soomaaliland iyada wax u gareysa hadba danteed halka taay ugu maraysa kama sugeyno dawlad kale iyo urur kale iyo hadal golaha caalami kama sugeyneen gartayada waan qabsan waan geynaa goobta joogtaba adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dartayada ayaanu saaxiibnahay ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waan ogolahay gobollada geeska afrika ee isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qof gartayada ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyagal waayo inta soomaalida maanta shantii soomaaliyeed mid waliba dowladdu meelkeeda sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee axadmidii isticmaalkii sidii lagaga tagay afrika ayuu mid waliba fadhiyaa sidee buu ii yiraahdaa soomaaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhinaa isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa ninka aguna aduu noqon mayso ama taada buus baan leh taraad waxa qaahira ku shiray وزير الدفاع كينيا هي وزير المصاريف الدفاع وإذا شنو بيسو صارن أصحاب ذا لهذين وحي لهذين لما ذا وزير ما لما دولي وحق احترامنا حدوده استعمار كي كتجي أفريقيا كوريا البومبرز هي قرآن كي لغو أساسي من أفريقيا أيام احترامنا تاه الاحترامه waa gudoole sharciyada aad ixtiraamaysaa haddii aan ku fadhiyo weynanaga qabtan laakiin markaan xuduudda u fadhiyo Masar iyo Kiiriya maxay bay tahay ku diidanay kuwa kale waqbalaya taasan way diiday Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fiber Optic Samtel
Samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Samtel, adeegsadaaba ammaan. Samtel. Adeegga sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska. Haddaba macmiil maantaba iska diiwaangeli adeegga sahan. Garaac 1983 kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeegga. Hambal iyo macmiil waad ku guuleysatay furashada adeegga sahan. Masha Allah soo dhawaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Macmiil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba macmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.